International news and information. This. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in xubnaal shabaab lagu dilay gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada sida warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad. Taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xugga Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay weerar ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xugga dalka General Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay weerareen deegaan hoostaga Deenunay oo duleedka kaga beegan magaalada madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Sareeyo guud Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo ah taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xugga dalka ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Deenunay duleedkeeda ay ku dileen 12 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay ka wareeleen weerar uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab in dimicooda uu ahaa in mar kale ay ku qaadaan deegaanka Deenunay, halkaas oo labo maalmood ka hor Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Deenunay, iyada oo taliska sare ee ciidanka xoogga dalka ay sheegeen inay ka hortageen weeraradaas oo khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Deenunay ayaa 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka ah ee uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Waxaana sidoo kale saldhig weyn oo militari ku leh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybtooda lixdanaad.